maareeyaha dekedda berber ee injineer siciid xasan cabdilaahi ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee somaliland. kulankan warbaahintu dabadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay injineer siciid xasan cabdilaahi, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guddiga joogtada ee golaha wakiilada. maanta waxaa ii yeedhay guddida joogtada ee golaha wakiilada, kuwaasoo xoogagaal waraysi ila yeeshay guud ahaanba dekedda, kaasoo kusoo dhammaaday xogtii aan siiyey, iyaguna ay ku qanceen runtii. Waxay iga wareysteen dhammaan guud ahaan dekeddu sida ay u shaqeyso, qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya, haamaha shidaalka iyo dhuumahooda sida loo wareejin doono insha allahu, taasoo aan warbixin buuxda ka siiyey. Dhismaha dekedda Maid waa gebagabo runtii, waxaanu rajaynaynaa in xadhigga laga jaro bisha koowaad sanadka 2022 haddii la yidhaa. Insha allahu waa rajaynaynaa. Dalku wuxuu leeyahay dekedo fara badan, waxaa ku xigta oo laga shaqeyn doonaa dekedda Seylac haddii la yidhaa, oo iyaduna qorshaha ku jirta marka uu dhammaado Maid. Wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa insha allahu ta Seylac. Dabana saasaa kolba la isku xigsiin doonaa si mid walba loogu sameyn lahaa jad yar oo dadku ku manaafcaasadaan wixii doonyaha ka imanaya dekedda Berberina ay agabka ugu soo qaadi karaan. Iminka waxaa lagu jiraa designkii, insha allah waxaanu rajaynaynaa in January 2022 la bilaabo.